agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta ciyaaraha iyo dhalinyarada ayaa ka soo qayb galay gunaanadka tartan muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday garoonka Stadion Mo Farax ee magaalada Gabeley. Tartankaasi oo ka qayb qaadanayeen dhalinyarada heerka labaad ee kubadda cagta gobolka Gabeley. Tartankani ayaa waxaa maalgelinayay dowladda hoose ee Gabeley oo iyadu inta badan ku suntan dhiirigelinta dhalinyarada gobolkani, isla markaasina markasta iyadu ku dadaashaa in ay tartanno noocani oo kale u qabato dhalinyarada gobolkani. Munaasabad lagu soo gunaanaday tartankaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa duqa caasimada Gabeley mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, farsab ku-xigeenka gobolka Gabeley Master Cali Cabse, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda horumarinta dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay Master Dhaylo Aade oo ah madaxa xidhiidhka isboortiga ee dowladda hoose ee Gabeley. Waxaanu ka warramay marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray tartankani. Tartankii hore heerka saddexaad iyo kana heerka labaad waxaa qorshaha dowladda hoose ku jira inay qabato tartankii heerka koowaad ee kooxaha eeda 12 kooxood. Xaggaasa siyaasadda wasaaradda iyo dhalinyarada ciyaaraha ay tahay in dhammaan gobollada laga qabto tartanka eeda. Waxaan mar labaad u mahadnaqanaa wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo hay-addan oo iska kaashaday markaa deeqlan iskugu jirta markaa dareesada iyo bilabaha iyo koobka. Geestooda mas-uuliyiintii kale iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa. Ugu horreyn waxaan mahadnaqanaa labadii kooxood ee iskugu soo haray tartanka. Kooxda qaaday waxaa leenahay habalyo, tartankana waa kooxaha heerka labaad ee Sirobida. Runtii waxaa soo socday Sirobida iyo Sirobida waxaanu qaban doonaa hadii ilaahay raado ka eeda. Aad iyo aad waxaan halkan uga ammaanayaa maayarka degmada oo mar walba dhiirigeliya dhalinyarada sida ay tartamo ugu qaban lahaayeen ama doodaba. Waxaan leeyahay Maxamed Amiin maayar halkaa ka sii wad ka socda wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha mudane agaasime. Waxaa halkan ka socday tartanno ay dowladda hoose ee Gabeley kula deegaanka qabteen. Tartankan waa tartankii heerka labaad, waxaa hore u soo gabagabooday tartankii heerka saddexaad oo labadii kooxood ee isugu soo baxay ciyaartii kama dambaysa ahaynta si loo dhiirigeliyo ay u soo gudbeen heerka dare labaad oy wareegan ku ciyaarayay deegaanka iyo wasaaraddaba. Waxaa ku xigi doonaa sida hore looga dhawaajiyey koobkan hadda la qabtay ee soo gabagabooday heerkii koowaad. Runtii gobol ahaan waxaanu heegan aan dhexda u xidhannay inaanu sportska gobolka Gabeley dhiiri gelino, taasi oo geel duqbaloo tumaa la yidhi aniga ku dhowda aan ka mid ahay ciyaartoyga siyaada ee ciyaara siyaasadda dowladda inagoo ka tarjumayna. Oo tartan hore loo qabtay uu kani kii labaad yahay oo mid saddexaadna uu qorshaysan yahay oo guddigooda ah waxa weeye ciyaaro xagga kubadda cagta ah. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan aaminsanahay arrintaasi inay tahay mid dhiirigelin mudan oo anagana nagu waajibinaysa runtii aan qaybteeda ka qaadanno. Maalintana qaybtan aanu ka qaadannay iyo qalabkan aanu siinayno waxa weeye wuxuu ka socdaa dhiirigelinta aynu doonaynay inu da'yarta soo Soomaaliya ku dhiirigelinno inay ciyaaraan. Maaha markii ugu horreysay ee tartan noocani oo kale dowladda hoose ee Gabeley ay u qabato dhalinyarada gobolka Gabeley, balse markasta waxay ku dadaashaa tartanno noocani oo kale si dhalinyarada loo dhiirigeliyo isla markaasina looga fogaysiiyo muqaadaraadka iyo waxyaabaha kale ku mashquulayaan. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Maxamed Shubaa, muuqaal maqalka caalamiga Kelsan TV, gobolka cagaaran ee Gabeley.